مناسبتنا وسوق من قبيل بنك دحي سومالان يا وحكة سوق قلي حمنا كترسون قلها وزير هذا سومالان قدوم يها بنك دحي سومالان أقاسمها جودة بنك دحي يا ولبا قدوم يها يا مسؤولين تأورك صرف ليهاش سومالان ودجر قدوم يها أورك بانك ما ضحبنان يا ولبا مرتشرف هذا تربضن وحان هالكاسك هاللي مسؤولين تي كلا دوانيد اكا سوقيب قشي مناسبة داسي ويوغو ريان اكا سيبها بانكا دحي سومالي لان قدوميها بانكيقا يواليبا مسؤولين تي كترسنيد قولها وزيه ردا وحيكا ورمين مناسبة داني يواليبا وحيابها يدارانتهاي وحانا كم دا هذا لدودي حوين ورت هدفك كوبادي بانكا دحي خرمارينتا حيداه مالية ديت يقابك اللور يقوليد قرينها اما الله معمولينها مر وليبا وحيس بدلي تكنولوجيا ده يدقن كعما قابك الله استعماله مال يده سلاج اللي جدا وحلو بهني إن الله ضبوا وضو أما لو قد ضبوا مر وليبا حير نظامي أما أكتي سيدا وجد بنك الدحيح مر وليبا وحيلني ديارنا وياهي إنه دتشيو qaababkii ama xeerarkii lagu maamuli lahaa dhamaan hay'adaha maaliyadeed waxa weeyaan faa'iidada ugu weyn ee xeerarku leeyihiin waqfu limayna xuquuqdiisa waxa weeyaan halkani waxa lagu qeexay ama lagu sharaxay afar xeer nidaamiyeed afarta waa afar aad muhiim ah waana hal bawliyaasha qaranka marka aan weegno xeer nidaamiyaha isku sarifka lacagaha qalaad xeer nidaamiyaha sudirista lacagaha digitka xeer nidaamiyaha anti money laundering xeer nidaamiyaha national payment system afar toodba waa afarta ugu muhiimsan ee qaranku mar waliba u baahan yahay banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee saaran sidoo kale isagoo ka duulaya xeerka baanka dhexe xeer number 54 2012 qodobkiisa afaraad farqadiisa ta iyo sidoo kale qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad dhanka kale isagoo ku guda jira gudashada awoodihiisa madax banaan ee uu wax ku maamulo oo ay ka mid tahay xurinta shuruuc waxa uu aasaasay qaybta arrimaha sharciga waxaan qaybtaasi aasaastay xeer nidaamiyaasha aanu fadhino madasha bilan ee boqoran ururka sarifayaasha wadajir ee jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aanu nahay in maanta aanu helnay xeer nidaamiye lagu haga sarifka lacagaha qalaad ee dalka taasoo aanu qayb ka ahayn maadaama sarifayaasha dalka aanu nahay inaan maanta helno xeer nahagaya marka hore maanu haysan xeer nahagaya laakiin maanta xeer nahagaya ayaanu haysanaa oo ay ku qoran tahay dhammaan toojihaadkii iyo hababkii shaqo ee looga baahnaa sarifayaasha dalka aad iyo aad ugu maasiyay banka dhexe tani waxay tilmaamaysaa inaynu tallaabo xaggii hore aynu u qaadnay bulshadii aynu dhexda u ahayn ee bankigu investment ka gelinayna maanta waxay heli doontaa kalsooni ah in ay bangiyada wax ka qaataan in ay bangiyada wax dhigtaan in ay hadhow toole la ogaado meesha ay hantidaasi gashay iyo meesha ay hadhow toole kasoo noqonayso sidoo kale qofkii maalgelinay oo bangiga ah oo bangiyaduna waxay heli doonaan kalsooni ah inay ku dhiiradaan in ay bulshada lacagta gaadhsiiyaan shirkad telesom ahaan ama telesom group oo aan maanta magaceeda ku hadlayo bangiga dhexe wuxuu noo yahay xudun buu noo yahay marna regulator buu noo yahay waanu kulanaa waxaanan jeclaan lahaa runtaa inaan sii wadno wada shaqayntii iyo kulamadii maadaama aynu nahay udub dhexaadka dhaqaalaha waddanka waxaanu shirkad ahaan rajaynaynaa in shuruucdaasi iyo regulationskaasi ay wax ka qabtaan kobcinta iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee aynu hayno macaamiisheena iyo bulshada waddankeena sidii noo ognahay dawladuhu ama regulatoriska markay soo saarayaan guidelines ama directives ay soo saarayaan waxay ka imaanayaan dhinaca bulshada baahida bulshada ay qabto iyo waxyaabaha gaabka ah ee ku jira dhinaca dhaqangelinta sharciga waddanka iyo adeeg bixinta shirkadaha marka waxaan rajaynayaa xeerarkani ama directives-kani inay buuxinayaan
doorarkaas ee anagu bangi dhexe ahaan ee runtii waxaanu diyaar u nahay markastaba inaannu ka jawaabno baahida hadday tahay mid sharci iyo hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid kalaba ee sektorka aanu maamulo ee kala duwan ee runtii ugu baahan yahay annagoo markastaba wada shaqayntiina iyo runtii gacansiintiinaba aanu runtii markasta idinka sugayno aad iyo aadna idinka mahadcelinayno sidii noogala soo shaqayseen laga yaaba dhowr sano kadib inaynu dib u eegno oo umantaleno kale baahida sektorku ay isbedisho sidaasaa markasta xeer nidaamyaha in la cusboonaysiiyo oo runtii la bedbedelo uu muhiim ugu yahay sektorka runtii hadday tahay mobile maniga iyo hadday tahay clearer house-ka iyo hadday tahay xeerka isku sarifka lacagaha qalaad waxa weeye shaqo aynu wadnay oo runtii socotay oo aynu ka shaqayno ayuunbu inoo nidaaminayaan oo inoo qurxinayaan wixii inaga dhinna amba su-aalihii aynu iska weydiinayna bal inaga weydiinayana way ka jawaabayaan runtii wixii ka dhinnaadana waxa weeye insha allah dee waynu u joognaayo waxaynu ku soo dari doonaa sanadada kale qaarna dee waaba ag jiro waxay inoo yaallaa baarlamaanka oo waxa weeye qayb weyn baa ku lahaydeen xeerarkan xernidaamiyaasha imika aynu maanta dhaqangalkooda u joognana insha allah qorshahooda waanu idinla soo wadaagi doonaa dhaqangalkooda iyo iyadee tababaradoodaba runtii insha allah waa idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh wixii shaqadoodu imika socotana insha allah waynu dardar gelin doonaa waxaanu hadda wadnaa ka wasaarad ahaan isrol wax la dhahda oon isku eegayno inaan sistamadii dowladda horta isku xidhno waayo markuu qofku national i d ka qaato oo dan lisan driver loo qaato waxaa kala duwan magaciisu kala duwan yahay meel ahmed uu qaato meel ahmed marka waxaa lawada harmonization of national systemska inuu qof hal qof aanu helno marka koowaad oo national i dkasa iyo driver lisankiisa iyo waxiisa kaloon isku magac yahay marka waxaa nahay system isrol la dhaha oonu anaga qolantahay mar ka wada shaqaynayno oonu ku ogaanno qof walba in national i d cardka inuu isku mid noqdo iyo identity kaloo haystaa waxaa loo baahan yahay xeerar waxaa loo baahan yahay xeer nidaamiyaal waxaa loo baahan yahay habraacyo waxaa loo baahan yahay siyaasado ayaa loo baahan yahay kuwaasoo kuwa maanta aynu ku daafurayno laakiin xeerka waa la samayn karaa laakiin qiimihiisu xun baa la heli karaa marka la dhaqangeliyo haddii kale waxaanu noqonay inuu khad madow uu qaraad ku yaalo dabcan xil weyn baa ka saaran xilka koowaad baa ka saaran bangiga dhexe inuu hubiyo inuu dhaqangeliyay laakiin runtii isagu keligii ma dhaqangelin karo wayna baanin ku dhaqangeliyaan salfayaashu wayna dhaqangeliyaan xawaaladuhu wayna dhaqangeliyaan mobile manigu wayna dhaqangeliyaan markaasoo keliya ayaynu waxaan idhahday helaynaa faa'iidadii xeernaameyaashaanba xeerarka dhaqangelinta waxaan rajaynayaa runtii madashada markaynu ka waatanno inaynan jas keliya aynan daafurin amba aynan ka warhelin xeernaameyaasha laakiin markaan la noqonno aynu dhaqangelino sidaa u yihiin taas bay faa'iidada nagu wada jirtaa hadday nahay heer qaran hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay hay-adaha maaliga arrinkan khuseeyaba